اسكبحي كرهت هذا اسكبحي بيك اسكبحي الشركه كان المعابل قال جعلوا بيك بيك ان اسك قبنوا من نو سو سوتو ديار منا ورناس قبن ديار منا كورنت ضيعان waxay dishay aniga shaqo kumalihi cidii ka yeeli jirtay ka yeelis aniga bisha 120 doona leega qaada hadii iska jara inta saddexda ina 100 iska jirna intii naga maqna aan u sheegna dhaawac xoog leh gaaran kulankan cabashada ay halku dhiga laga dhigay dilay qorsan ee bulshada waa beeko ayaa loo hadlay dibaato la sheegay in shirkada beeko ay u geysatay dad shacaba korontada shirkadan ayaa jimci hore dishay maxamed abdullahi sheekh raab xilli uu ku shaqeynayay dhisme guurisay nolosha shareerkiisa uu maareeyo sidoo kale waxay dhaawac daran u geysatay muwaadin kale oo loo magacaabo muuse xuseen xasan ehelada ee qaraabada marxuumka geerooda ee midka dhaawaca ayaa muqdisho ku yeeshay kulan ay ku muujinayeen dhibka gaara isida ugu xun yihiin in shirkadan aysan ka garaabin dhibka ay u geystay labadan ruux ee ka shaqeynaya dhisme guuri kulanka waxaa sidoo kale goob joog ahaa wasiirrada xilwaan ka tirsan Hirshabeelle dhaqanka nabadoonada ee haweenka hadlay ayaa eedan culus u jeediyay shirkada iyaga oo ku goodiyay in iska bixin doonaan korontada beeko dagaalna la gali doonaan heladii iyo qaraabadii asxaabtii ninka meesha ku dhintay iyo wiilka dhaawac ah ehelkoodii ah waxay aad ugu tiireysiin dibki ku dhacay walaalahood iyo kambaniga beeko isla hadda wili aan wax bariga daane wanaag aan laga haynin ee aan ku soo rujuucin oo soo fiirin dibka soo dhacay maalinta jimcaha maanta aan marayna inay isniin tahay marka waxaan leeyahay tolka iyo ehelka qaraabada dhamaan samirka Allah ku arzuqo shirkada beekan waxaan leenahay culayskiin aad iyo aad ayuu dadkan u saameeyay inaad wax ka aragtaan aad u qashuucdaan aad soo fiirisaan Allah idin tusiyo waxaan nahay cabasho waad u jeedaan dadkii oo dhan waxay madaxa ku wada xirteen maradaasi guduudan aad ay u tiiraysan yihiin aad ayay u ciil qab yihiin gaal jicilow beeka beeka aan iska qabanno man noo soo socoto hadday soo socon lahayd 10 iyo dhowr qof oo gaal jicil ay dishay ayuu macnaha wax ka qaban lahayd waxaan leeyahay marka dad aqoonyahan oo aqoon lahayd iga dabeeyay waxaan jeclahay in aan isku afgarano in aan beeka iska dhicino beeka wax laga sugaayo male koronto dayacan oo maxuu ahaay banaanka yaa loo loog yahay waxay dishay aniga shaqo kumalihi cidii ka yeeli jirtay ka yeelis nabadoonka guud ee beesha gaal jicil waa aniga anaana u taagan in maanta maxuu ahaay annafta garab dhiganno beeka aan ku dhimanno waxaan ku dhimanaynaa waa xaq anaga aan leenahay dad mudulmeyna dad mudulmeyna dad mudulmeyna gal jicil dad mudulmo inta dulanka uu socday dadna mudulmeynin iska daba wareegi iyo hukamay kooxad iyo dad baabin gal jicil ma gelin sababtu uu gali wayna la cabsi waa laakiin maanta haday beeka sida ay wax u wada ay u sii wada beeka waa la dagaalamayna dad waxay og yihiin oo xaqiiq u ah xaq ay leeyeen ku dhimanayaan annahay guriyaha gaal jicil ha laga bixiyo inta maqan ha la geysiyo hal iska bixiyo sababtu amaan la soo gali waa bartilmaameed ay gaal jicil beegsanayso dad injineera ah oo nolol maalmeedkooda ku gudu jiro oo aqoonyahanna ah oo injineera ah oo guriyahaas ayaga inaysa looga tala galay oo ummadaas guriyaha ka shaqeysanaysay uu ahaay nambar uu ahaay oo toosinta ay iska leeyahay injineer oo lama waxbaray oo aad ogtihiin ay halkaas ay ku laayeenay korontadii isbitaalada naga dhisan ee dukaamadii aan naga dhisan sameysanayna ay leeyeen bar waxa sa dhaqan Soomaaliyeed ah maanta laga bilaabo wanaag waadiidi gacanayna iska qabaneena gacanayna iska qabaneena idka qabaneysa male wareena iska qabana diyaar buuna ور الناس قبل ديار منا ور ماتك وافر مالك ماتك وشن مالك نكي ميت كيس بناك اسال اور لوسو تلوي واخا كل سوا محوا ور بك اذا ني بريس اذا ني بريس ددك تلافا اك سو عيسى او ليلى برامج كان بوبسي ميت كي اسك دوغ ولا لو العق هذا اي ليلى ايدا كسو بريس غعنين وافرين ور الناس قيسر ديار موتين
نما كان نين كان نما نسكد عنو عكما كانوا قرابوا يسكو قالوا إنا بيك سكد عنو إنا الحمر كبحنا وضن كان وح وح كو قبنا يسوق يسد ملاهن نول بعد ردورا يقعميس وكدون تا وهين أيجا كدون بين دور وأنا سكد عنا إنا نك وجوه الرجال سكد عنت بلاوين وأنا إنا سكد عنا ديار مونا حلبان أحمد داق سنه يوزير كحين كشقة ذا إيش قال يرتب له حلبان آذن عبد الفارح كلا دراء أيش شيء إن شركة بيك ولا غفريو مكتدت كأيد باتي سين ولا لهن وانو يرني وينو إمام وين وين الدلين وين لسه تكون وين جنازة الناس حاضر وين وعلى يا بيك هدي أو أي جو أنصتي إن مالو بقترتن ay ku shaqeysato ay dadka anaga laaynayso iyo bulshada guud Soomaaliyaba ay go'aamiyeen inay ku digtaan dadka ay dadka ka dilaneen u imaaneen inay goosh u soo galin sidii habka Nabiga sallallahu alayhi wasallam uu sheegay ay dadka isan ajiibeynin ay u dhaqmaan waxaan rajaynaa waa un kulli waxa waaye anaga waxa Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu leeyahay wala tastawil hasana wala sayyi'a يدفع بالتي هي أحسن. هذه أي سورقل نوتة مركب. هذه أنت إن حميين أنا جمانتا. أو إيه ندلين. أو طبعا نوي ما وين. سمير بدن عن صوص ميني أنا جو كرنو إن عن وسميرنو. ونقول نهاي معناها ضد سمرنا نهاي أو كأر جدا كره. تمام في عنا أي تهاي إن لا سمره. راي. دولة الصومالية. مملكة جوال كبنادر هيداها أمنية بوليس كنيسة وحان أنا جو مسؤولين تي دولة هير شبيه لأه وضد كاس متلاي وحان كربنا جواب عد مرحوم ك لدوجي مايو إلا دولة أيك كنت جواب عد بيكو وحان ربنا وحيلا ده قرينو كسو جيدو بشان أما أبو كاتيال سيد لويا كان وحان ربنا قرينو داس ونقناي inaatiin kuwa mushaarka qaata shirkada beeko laakiin dhiga walaalihiin inaad haqirtaan aduuna waa idin kugu ceeb aan qarin waa idin ku cadaad gaar ahaan waxaan la hadlayaa abukaatayaasha u shaqeeya beeko aniga ma magacaabayo oo reerkan ka soo jeedo sida lay sheegay nimankii korontadaas meeshaas dayacadooda murcunku ku dhintay waa la soo qabtay waa la xiray hay'adaha amniga way qabteen way xireen xogta aan helnay qareenno ka soo jeeda beeshaan ama uu ka tiyal ayaa ka daba tagay eedaysanayaashii loo haystay dhiga walaalkeenii siiday ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shubay dahab code number ka xidig 1 ibrahim afargeys